أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحن هلكن كسو ذا دوين إنا ولا لها كحرم بروغرام كان لما قع بحي مقع أورورك ومقعي سوكو هاد لي أورورين بروغرامكو أورورك أتكاين تاقران مدى سومالي لان ومر والبا أتاقن أتكاين تاقران مدى سومالي لان وذا تشيركا إيا وناقا غير سومالي لان ميلول بيشوغان إن قران نمضة إيا أتكاين تيدا إن شاء الله تعالى إن وحا إن بروغرام كي لدى دهينا يا ولالكي أو إن مر والبا بروغرام كي لدى دهية إن أساسنا كأه أورور كأت كاين تقران نمضة سومالي لان إن ولالكي إيد حسن أو موسى سودو ولالو waad mahadsantay walaalo waan dhowahay aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dadweynaha reer Soomaaliland ina daawanayba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. ما شاء الله إن أد بنو دي سو ذا دوين إن ولا لها إن بروجرام كسوق جليا إن عاو وحي إنه كحد لنا إن شاء الله أم بقى أنت أرمها إنه فلقينا إنه عاو موضوع ماركتين داوها إنه صار عاو وأرين أد مهي مؤه أرون هانتي أد بلوغ حد لي مك وقت كان حاضر كأه إن وحويان إن سياسة ده أرمها دي بدأ سومالي لان oo runtii waqtigan dambe aad moodid in aad looga munaaqashoodo in marka arrimahaas aynu ka hadli doonaa in hadday tahay siyaasadda arrimaha dibadda in Somaliland ilaa maaragtay dowladda Somaliland sidii loo aasaasay in taariikhda maaragtay ay arrimaha dibaddu ay soo martay amba magaranaysa isbeddelada soo maray in iyo waliba in waqtigan xaadirka ah siyaasadda arrimaha dibaddu maaragtay caynka ay u egtahay in ugu dambeyn waxaanu ka hadli doonaa waliba in daandaansiga Somaliland oo run ahaantii ay ugu dambeysay imaka in imaatiga madaxweynaha Puntland uu ku yimi qaybo ka mid ah Somaliland, magaalooyinka Somaliland magaalooyin ka mid ah in oo runtii taasi daandaansi cad tahay, taana waynu ka hadli doonaa Ilaahay haduu qadaro. marka walaalkay in Iid Xasan aw Muuse walaalo, horta aad baan ku soo dhaweynayaa insha Allah in walaalaha inagu soo maragtay in soo galaya program kara aad baan u soo wada dhaweynayna insha Allah taala in walaal arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland runtii wajiyo badan iyo isbeddelo badan bay magaranaysaa dowladihii kala duwanaa ee Somaliland soo maray ay magaranaysaa la soo martay. marka haddii aynu ugu horeyno in waagii aynu magaranaysa dowladda Somaliland dib loogu dhawaaqay amba xurriyadeedii iyo magaranaysa madax banaanideedii, xurriyadeedii maaha mar walba xor baynu ahayn, laakiin madax banaanideenna markaynu dib ula soo noqonay walaalo in waxa ay in arrimaha siyaasadaha ama siyaasadda maaragtay dibadda Somaliland xidhiidhka ay la yeelatay wadamada reer Yurub waxaa kamid a wadanka Faransiiska. in walaal markaa siyaasadaas adiga oo mahadsan maaragtay xiriirka Faransiiska iyo Somaliland ay lahaayeen in horta taama noogu bilaabi karta adiga oo mahadsan walaalo. بسم الله الرحمن الرحيم إن واد ما هتسنتي ولا المونة إن أديك إيو إنتي نداوني سنة مرة لبعض وان سلام يا دوينا رير سومالان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيداد شكتي in caawa waxaynu ka hadlaynaa waa mawduuc in ku saabsan arrimaha dibadda, oo markaa ugu horeyn aynu ka horeynayno yacni case study ahaan aynu uga warramayno xiriirka taariikhda xiriirka Somaliland iyo dalka Faransiiska, waynu eegayno bal markaa in maadaama aynaynu maqalba runtii in ujeeddaduna inaga tahay wacyigelin iyo maadaama imika EUD ay in isbeddel ku imanayo dalkan Ingiriisku EUD ka baxayo Faransiiskuna uu yahay iyo Jarmalku labada wadan ee in runtii in ururka EUD amba midowga Yurub in ururka la yiraaho u arrimiya horjoogayaasha u ah. marka in si aynu markaa talada waynu ku dambaysiin doonaaye horta xiriirka Somaliland iyo Faransiisku haddaynu taariikhiyan ka waranno xiriir laba dalab ma jirin, laakiin taariikhiyan waxaa jiray xiriir dadka ah iyo dadka Faransiisko is yaqaana.
sababtuna waxay ku timid in sida inuu ognahay Faransiisku dalka Jabuuti ayuu joogay gumaysan jiray muddo waqtigii Ingiriisku joogay dalkeena Somaliland iyo in ka badanba. Taasi waxay keentay in amba dhici jirtay waqtigaas in dad badan oo reer Somaliland ay u haajiraan xagga Jabuuti, oo markaa shaqaalaha maamulkii Faransiiska halkaa ka jiray qayb ka noqdaan, hadday tahay ciidamadii Faransiiska iyo hadday tahay in functionaries amba shaqaalihii dowladda. Waxaa sidoo kale xitaa ciidamada Faransiiska dad reer Somaliland waxay ka qayb qaateen, ay Faransiiska kala qayb qaateen dagaalkii koowaad ee adduunka uu Jarmalka iskaga difaacayay, ayay dad reer Somaliland ka qayb qaateen dagaaladii ugu cusclaa oo matalan waqooyiga Faransiiska magaalo amba deegaan Verdun la yidhaahaa jiro dagaalkii koowaad ee adduunka, dagaalkii ugu adkaa oo ka dhacay oo waxa la yidhaahaa cadaabtii Verdun, l'enfer de Verdun. Marka xitaa dagaalkaabay dad reer Somaliland ka qayb galeen oo markaa ciidamada Faransiiska la socday. Marka xiriirka dadka sidaa u jiray, Faransiisku wuu ogaa dadkan inay ka imanayaan Somaliland, because marka kaarka loo sameynayo qof magaaladu ku dhashay baa loogu qorayay. Kadib markii ay dad badan oo dadkii kamidii retire garoobeen, waxay qaarkood ku noqdeen Somaliland oo ay pensionka ku qaadan jireen, oo ay Jabuuti iman jireen ay ka qaadan jireen pensionska, qaarna oo dadka ilaa maanta Jabuuti degan. Xiriirkaasi ma isagoo sidaa u jiray oo taariikhdiisu taa tahay, waxaa dhacday markaa dagaalkii dibi xoreynta ee Somaliland ka dhacay. Dagaalka dibi xoreynta xaqiiqatan saxaafadda Faransiisku waxay ka qaadatay qeyb libaax, qeybtay ka qaadatay BBC London af Soomaaliga, weliba BBC kale kamay warami jirin, qeybta af Soomaaligu siday uga warami jirtay si ka badan ayay idaacadda u dhigmata World Service-ka BBC-da ee Faransiiska la yidhaaho RFI amba RFI la yidhaaho, waa Radio France International. Idaacaddaasi maalin week walba waxay ka warami jirtay, arbacadiiba program ba jiri jiray, la oran jiray weegiya Africa. Week aanay kaga warami jirin Somaliland dagaalada ka socda may jirin. Waxaa jiri jiray waqtigaa nin SNMT u fadhiyi jiray odayo u fadhiyi jiray Faransiiska oo gaal eri guure looran jiray magaca. Markaanu beryihii hore aanu idaacadda ka dhagaysanayno, Faransiisku waxay ugu dhawaaqi jireen galeri guure. Markaa waxaanu moodi jirnay nin caddaana oo Faransiisa oo meesha markaa u jooga SNMT, maadaama luqadiisa marku ku hadlayana accent aanu lahaynoo sida kan wareysanaya Faransiisko kale uu runtii accentkiisu ahaa. Kadib dadka reer Soomaaliland way soo yaqaanaan. I remember as a young man, as a teenager, mar aanu dhegaysan jirnay idaacadaha Faransiiska, bari sanad kadib sanad markaanu dhegaysanaynay, oday garanayo de xitaa postcodkiisii sheegaya uu aanu aragnay, uu yidhi war ninku waa nin cankaas iyo cankaasa. Waxaaban markii dambana aynu isbaranayna aan ogaaday muunayo deed ii sheegtay baynu adeerkaa ruma ahaa aabaha walaalkii maasha allah. Markaa ninkaasa u fadhiyi jiray Faransiiska, kadibna markii Somaliland ugu dhawaaqay, Somaliland representative u ahaa iyaga kaloo oday jaamacya siin la oran jiray kamida nin kaloo odayo axmed roble amba cabdi shulaac la oran jiray, isaguna markii dambe safaaradda Somaliland consulate ka noqday. Waxa xitaa uu qoray dabayaaqadii 1980-kii jariiradda caanka ee Faransiiska la yidhaaho The Indian Ocean Letter, oo wax ka qorta siraha Africa, dowladaha Africa, waa intelligence journal weeyaan. Wuxuu qoray xitaa in Faransiisku ka hortegay amba fashiliyey hub kimikala oo siyaad barri rabay inuu kula dagaalamo Somaliland markaa dagaalkii ka socday, ku isticmaalo SNMT kula dagaalamo oo uu Liibiya ka soo qaadanayay. Kadib markii Faransiisku fashiliyey, maadaama ciidamada Faransiiska Jabuuti jooga ay de Horn of Africa waxa ka dhacayay ay intelligence-keeda hayeen, uu sidaa markaa ku baaqday xitaa Ilaahay nagaga baajiyey in hubka kimikalkaasi aad bari gacantiisa uu galo. Markaa Faransiisku xaqiiqatan
iyadoo linkska uu ingiriisku inala leeyahay mid la mid ah aanu inala lahayn, ayaa haddana waxaad moodaa inuu ingiriiska kaga lug badnaa maxaa la yidhaahayey xaggii engagementka siyaasadda amba wixii ka socday Somaliland waqtiga oo go'doon ahayd. Xaqiiqatan taasi isaga wax u sahlaysay baan isleeyahay, maadaama regionka joogay oo base weyn oo military uu Jabuuti ku lahaa ilaa maantana ku leeyahay. Markii madax banaanida aynu la soo noqonay, waxa dhacday waxaan kulmay madax banaani 91-kii Somaliland. Markay madax banaanida lasoo noqotay, waxa kulmay Somaliland dib u dhalashadeedii iyo siyaasad reer galbeedku Afrika ku bilaabeen oo ahayd in Afrika laga hirgeliyo sistemka demokrasiga, waayo Afrika de waxay wada ahaan jireen one party system oo nin madacahi uu de u haysan jiray. Marka waxay reer galbeedkiisiiba Yurubtii si Faransiiska iyo Maraykanka iyo Faransiiska iyo Ingiriiskan ujeeda iyo Maraykankii oo reer galbeedkii isku wada ah ayaa waxay ku xidheen budget support ay wadamada Afrika siinayaan iyo military xagga militariga ay ka caawin jireen in systemka demokrasiga la dabaqo oo wadamada laga hirgeliyo. Kadib markuu systemka amba processkaasi bilowmay amba siyaasadaasi bilowmatay reer galbeed, waxa xumaaday xiriirkii Jabuuti iyo Faransiiska. Kadib curashadii Somaliland, sida aniga observationkayga marka neego, waxa ay Faransiisku ka naawilayay in geeska Afrika dowlad kale oo uu la saaxiibo oo uu markaa ku khuukhiyo Jabuuti ay markaa halkaa uga soo baxdo oo uu markaa sidaa ubu engagementka amba la macaamilka Somaliland iyo siyaasadeeda ugu weyn runtii aada ugu weyn dhiirana Faransiisku. Waxa dhacday saxaafadda dalalkan reer galbeedka waxaa lagu gartaa wadanka ay sympathy u hayaan amba taageerayaan saxaafadooda buunbuunisa. Somaliland maalintii 18 May 1991-kii madax banaanida lagu dhawaaqay Proclamation of Independence-kii, jariiradihii ugu horeeyay wax ka qoray oo jariiradaha Faransiiska ahayna kuwa ugu waaweyn, jariirada Le Monde la yidhaaho, jariirada Jeune Afrique la yidhaaho, ciwaankooduna waliba wuxuu ahaa mayhiin Somaliland baa go'day, mayhiin gobol baa dalka go'ay. Ciwaanka labada jariiradoodba ciwaan waxay uga dhigeen La Divorce de la Somalie, isfurkii jamhuuriyaddii Soomaalida. Marka ciwaankaaba markaa qofka akhriyaya artikalka ya u fahamsiinayaba inuu markii hore jiray Union, markaa iminkana isfuritaan u yimid ya. Markaa sida artikalka xitaa uga warramayeen ayaa si yani aad la yaab lahayd oo ay markaa u soo qaateen example maxaa la yidhaahay Eritrea, Ethiopia iyo ururkii EPRF iyo EPLF oo ay lahaayeen Eritrea. Jabhadii Eritrea waxay u isticmaashay EPRF tii Tigreyga si ay Addis Ababa maxay ahayday xukunka uga tuurto Mingise. Marka SNM oo markaa Somaliland ka dagaalamayneysayna waxay US u isticmaashay si ay siyaad bare Muqdisho uga tuurto, waa sida artikalku ku qornaa waliba Jeune Afrique la yidhaahdo. Marka saxaafadda Faransiisku aad bay Somaliland buunbuunin jirtay. Waxaa jirta xitaa jariirada Jeune Afrique la yidhaaho page magazine weyaan page baa jira lagaga waramo madaxda Afrika profilekooda. 1991-92 ba profilka madaxda Somaliland, I remember one time Xasan Ciise Jaamac uu ku jiray oo lagaga waramayay. Wasiirkii ugu horeeyay ee heer wasiire official ah ee Somaliland cagaha dhiga wuxuu ahaa wasiir Faransiisa, wuxuu tagay August 1992. Yacni waxaan weli ka waramayaa sida uu ugu dhiirinaa Faransiisku inuu Somaliland xidhiir la sameeyo. Ninkaasi waxaa la oran jiray amba la yidhaahaa Dr. Bernard Kouchner, wuxuu ahaa wasiir waqtigaasi wasiirka caafimaadka iyo arrimaha ibni aadamnimada humanitarian aid. Wuxuu tagay Fars, Muqdisho tagay, waa waqtigii gaajadii socotay Soomaaliya. Muqdisho wuxuu kula kulmay Cali Mahdi waqtigaa madaxweyne isku sheegayay, wuu kasoo duulay berberu yimid. Berbera markuu kasoo socdo Hargeysa imanayabay dayday baa gaarigii watay ka dhacay.
isagii kadib waa lasoo kaxiyey geesaha, laakiin xasan ciise jaamaco jooga markaa cabdiraxmaan turu maqnaa ilaahay naxariiste ayuu kula kulmay hargeysa, gaadhigiisiina markii dambe daydaygii baa looga soo kaxeeyey. waxaasoo dhan waxay ku qoran toon ka akhriyeyey amba aan ka akhriyey waa suxufiyiintii la socday artikalkii ay qoreen oo ka waramaya, yacni wasiir dhan oo la dhacay haddana si sympathetic looga waramaya ka waran. Markaa yacni again waxay ku tusaysaa in rajada amba yacni rabitaanka Faransiiska ku jiray ee ahaa inuu Somaliland yacni backup siyaasadeed siiyo amba uu ally ka helo halka. Ninkii Faransiiskii Bernard Kouchner wuxuu joogay dhowr saacadood Somaliland kadib uu ka duulay Xasan Ciise Jaamacbu la kulmay. Haddaba jariiradii la socotay oo la yidhaaho Paris Match oo isaguna sida Jenafrigo ah magazine oo bishiiba mar soo baxa ayaa wuxuu artikaladiibu kaga socdaalkii wasiirku ka waramay, wuxuu yidhi Muqdisho tago nin hudheel maamuli jiray hotel manager oo madaxweynaha buu la kulmay, magaalo xabaddu ka dhacayso, rasaastu meel walba taalo, hubku meel walba yaalo. Madaxweynihii wuxuu weydiistay wasiirkii u tegey, wuxuu weydiiyey maxaa maanta idinku daran na weydiisan laheedeen idin siina. Wuxuu Cali Mahdi ku yidhi wasiirkii Faransiiska ahaa, waxaanu rabnaa rasaas hub amba baskoolado aanu booliska ku hubayno. Yacni fajacis ay ku noqotay war magaaladan wada hubka uu haddana wasiirkii madaxweynihii dhammaa uu ninkii hub sii dalbanaya isagiina u yimid dadkan dhibaataysan caawi. Xasan Ciise weydiiyey the same maxaa la yidhahay question. Xasan Ciise wuxuu ku yidhi markii Somaliland tegey, markaa waxaa qoraya artikalkii moogtay. Markaa Xasan Ciise isna macnaynaya kaa wuxuu ku sheegay hotel manager. Xasan Ciise haddana macnaeyu yidhi the vice president ki Somaliland oo ah former journalist of BBC maxaa la yidhahayey London Somali service keeda a graduate of wuxuu sheegay profilekiisii buu tahay ya yani you can see a clear maxaa la yidhahayey dhinac inuu moogtay ninkan wax qoraya u janjaro iyo xaqiiqadiina uu qoraya oo de xaqiiqada ay ahayd waxa uu qoraya moogtay. Markaa wuxuu Xasan Ciise ku jawaabtiisu ahayd maanta waxaa noogu daran dadka iyagan waa humanitarian assistance biyo nadiifo ma haysano ma haysano maxaa la yidhahayey guryo ay dadka iyagu galaan, ma haysano caafimaad, dhulka iyagu miina ka wada buuxo, cid miina naga gurta ma haysano. Markaa maanta waxa noogu darani waa intaa, cunto xitaa nagu filan ma hayno ya. Kadib waa ninkii wasiirka ahaa tegey Faransiiska, wasiirkii ugu horreeyey Somaliland tega, waxaa laga yaabaa Somaliland isku waxaan xasuustaa 2012-kii Munai waxaa tegey Somaliland hargeysa, waxaa tegey wasiir ku xigeenka arrimaha dibadda ee Talyaaniga. Markaabuu wasiirkii arrimaha dibadda ee waqtigaas oo ahaa Maxamed Cabdilaahi Cumar uu yidhi waa markii ugu horreysay taariikhda Somaliland ee uu heer wasiir noocan yimaado. Hadda wuxuu ahaa wasiir ku xigeenkii arrimaha dibadda ee Talyaaniga 1992 waynagan ka waramayna August 1992 inuu yimid a full minister, wasiir waliba laba department haysta ya oo full minister on deputy ahayn. Markaa waa taas wargeys ta aynu rabno. Faransiisku midda kale wuxuu ka ahaa uu suuro geliyey amba khubradii baadhaysay ee heshay meelahan qadiimiga sida Lascelles oo kale waxay ahaayeen khubro Faransiisa, archeologs Faransiisa oo jaamacadda Montpellier la yidhaaho ka socda. Waxay mashaariic baa jirtay Faransiisku uu rabay inuu Somaliland ka fuliyo oo ilaa iminka garan maayo, ma micnayn karo cidda ay soo hortaagtay amba cidda rabin inay Faransiiska xiriir Somaliland la yeelato. Qorshe waxaa jiray arday reer Somalilanda in jaamacadda Montpellier lagu baro cilmigan archeologiga amba baaritaanka arrimaha qadiimiga dhulka laga foqo. Taasi may hirgelin.
waxa kaloo jiray project amba mashruuc Francisco rabay inuu ka furo high school Faransiisa liiseega ka yidhaahaan in Hargeysa, taasina weli ma hirgelin. Ya in Francisco shirkadii boolare waynu ogeyn Francis bay ahayd, markaa Francisco xidhiidh runtii jiray oo laga jawaabayay waxay ahayd xidhiidhka Somaliland. Francisco wuxuu ahaa xidhiidh dhinac ka socday, dhinaca kalena uu silent ka ahaa. Ya markaa waa jacayl aan lagula wadin, adaa weel ku keenay bay Somaliland ay ku heesaysay baan u malaynaya. Markaa ilaa imikana xidhiidhka Faransiiska iyo Somaliland laguma tilmaami karo mid xidhiidh jira. Runtii tamaanta muhiim inooga dhigaysa xidhiidhka Faransiiska in la hagaajiyo oo meesha loo diro dad cilmi dadkeeda garanaya, sidii raggii hore joogi jiray galerii amba galerii guure oo kale maali kara Faransiisko, mentalitygooda garanaya in loo diro oo marka maadaama Ingiriiskii EU da ka baxayo oo marka raggii MEP-ga Member of European Parliament-ka British-ka ahaa ay soo weydaaranayaan Brussels iyo Strasbourg in la helo wax bedila. Markaa Faransiiska waa waddanka EU da runtii, Faransiiska iyo Jarmalka cid walba even Ingiriiska joogay, Faransiiska iyo Jarmalku waa labada EU da arrimaheeda dayn loo daba fadhiisto. Haddii markaa Faransiiska xiriirkii uu isagu dhinaciisa ka socday maanta dhinaceena laga bidaabo, waxaan aaminsanay inuu weli inoo nugul yahay oo ina dhagaysanayo. Markaa halkii raggan Britishka ahaa ee sida Dr. Charles Stanog oo kale, Bloomfield ninka la yidhaahay Sheffield ka soo baxa, ninkan cusub ee isaguna baryahan sadadan dambe bilaabay ee James Carver ee UKIP-ka, raggaas oo kale halkay Somaliland uga doodayeen markay ka soo baxaan in la helo rag kale oo MEP soo Faransiisa oo u dooda within the EU Somaliland case-keeda u dooda, sidoo kale Faransiisku inuu dayn wuxuu haddii taageeradiisa aynu helno wuxuu sahli karaa inuu wadamada yaryar ee Yurubtuna sympathy inoo qaado. Sidoo kale Sweden baa u reediyada sympathy weyn xisbiyadooda qaar ay runtii iyo xildhibaanadooda Somaliland u hayaan. Markaa waxay u noqonaysaa dhiirigelin, ayay u noqonaysaa xitaa wadamada yaryar ee Sweden iyo wadamada kale badan ee jira inay markaa Somaliland ku hesho friends badan oo political allies oo dee runtii aan friends hadalo maani dhahan u noqonaya sidii kuwa Ingiriiska laakiin push kareya oo dee u dooda keiskeeda sida ay South Sudan ba ugu doodi jireen waqtiyada qaar. Markaa sababtaynu taariikhda amba case study-ga Faransiiska aynu soo qaadanay waa taa, waa inaynu ku baraarujino isbeddelka EU-da ka dhacaya socda iminka ee Ingiriiska ka baxayo. Sidaa daraaddeed waa inaynu helno Faransiiska garabkiisa aynu helno oo markaa laga hawlgalo oo safaaradda Faransiiska la xoojiyo. Xaqiiqatan safaaradda Faransiisku safaarad shaqaysa maaha, waa in la xoojiyo, waa in dad maxay ahaayeen yaqaana saan hore ugu sheegay Faransiiska iyo diblomaasiyaddaba la geeyo oo dhaqanka dadka yaqaana oo runtii xasuusin kara halka laysla soo maray, iminkana Somaliland diyaar u tahay inay wax isla qabsadaan oo ay markaa dee gacmo furan ku soo dhaweynayaan. Waa si fiican walaalo, maasha allah. Sidaad u sheegtay, waxaan ka codsanaynaa insha allah dowladdeennu inay xiriirka EU-da iyo dowladaha muhiimka ee EU-da maaragtay awood badan ku leh sida aad u soo sheegtay Faransiiska iyo Germany iyo meel walbo kale oo danteennu ku jirto inay maganaysa albaabkeeda garaacaan. Innagayna runtii dani noogu jirtaa inaynu xidhiidh wanaagsan la yeelano dowladaha maaragtay awoodda leh, Ilaahay baa awood leh. Walaal, haddii aynu ku sii jirno arrimaha maaragtay siyaasadaheena arrimaha dibadda, haddaynu kusii jirno walaal, waqtigan xaadirka ah siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, yacni qaabkeebay leeday amba si guud haddaynu maaragtay u tilmaamno, ma tahay siyaasadda arrimaha dibadda maalinka maanta ka socota Somaliland mid ka tarjumaysa yacni qaranimada Somaliland oo de ka shaqeynaysa qaranimada Somaliland iyo madax banaanideeda, ma tahayse mid himilada shicibka reer Somaliland
يعني كتر شميسه انبا ما قرانيسه ماشي لربي ان يعني اباريسه ما تهي سياسدين ارمها دبد وقت كان حاضر كاسده اي كلها تهي ولاالو ادو ما حدسن ha in horta in siyaasadda in arrimaha dibadda iyo siyaasad walba waddan lagu dhaqaa waa fikir, waxay horta ka bilowmataa fikir, fikir siyaasiga. Fikirkaas siyaasiga ayaa kadib in ficiliyan loo bedelayo noqota implementation of the policy iyo qoraalkeediina lagu dhigaa. Marka anigu horta shaqsiyan waxaan aaminsanayaa aasaasiyan fikirka aasaasiga ah ee qaranimada dadkeenu aaminsan yihiin ba khaldan. Marka waxa aad sideedaba innaga waxay naga horjoogay inaynu siyaasad arrimo dibadeed oo ay ahayd amba ay tahay in ay priority u noqoto muujinta qaranimada Soomaaliland. Waayo innaga waxaynu nahay dal qaranimadiisii cidi ku haysato. Marka innaga waa ina priority ay noqoto muujinta qaranimada Soomaaliland. Marka muujinta qaranimada Soomaalilandna ma in ficiliyan uma looma turjumi karo haddii aan fikirkii aanu jirin ahaa in la muujiyo priority laga dhigo number one muujinta. Haddii aan iminka matal inoo raaco wasaaraddeena arrimaha dibadda in policygooda in policyga u qoran brief policy website-ka haddaad gashid wasaaradda arrimaha dibadda waxaa jira brief in maxaa la yidhaahayey description of the Somaliland foreign policy. Marka waa shan paragraf oo yaryar. Paragrafka ugu horeeya waxa ku qoran baldaawo waxa ku qoran Somaliland's foreign policy is guided by the goals of securing international recognition of the sovereignty of the Republic of Somaliland, protecting Somaliland's statehood and territorial integrity within its 26 June 1906 borders, which is perfect. Maxaa ku xiga? Waa paragraafkii ugu horeeya uun. Attracting foreign direct investment and development assistance in line with Somaliland's national development plan and promoting international cooperation and good neighborly relations. Waxaynu promote garaynaynaa international cooperation-ka, yacni in wada jirka iyo wada shaqaynta beesha caalamka iyo waliba in jaar wanaag ya daris wanaag daris wanaag sax daris wanaag. Marka haddii paragraafka ugu horeeya waliba in paragraafka sentence-ka ugu horeeya in qaybta ugu horeysa haddii ficiliyan loo turjumi lahaa oo fikirku yacni maskaxdu taa ay ahaan lahayd maanta siyaasadda Soomaaliland arrimaha dibadda wax ka duwan waxaynu aragnay imkaynu arki lahayn. Laakiin waxayna uga bedilnay uga bedil aanay yacni aanay taa sentence-ka ugu horeeya u ahayn. Further downs waxa waxyaabaha ku qoran yacni meelnaba laguma manshan garaynayo in sovereignty-geena waddan kale claim garaynayo. In sovereignty-geena waddan kale claim garaynayo. Bitalam halkan waxa ku qoran on further explanation ahayn in allahumma salli ala muhammad in alkehed the somali republic waxa ku qoran halkan yani inay la soo noqotay way wazat inay la soo noqotay inay la soo noqotay madax bannaanidii amba midowgii ka soo baxday hawaakan waxa ku qoran the ministry promotes Somaliland's legal case for recognition and raises international awareness of Somaliland's tragic history as part of the former Somali Republic. Halkaa lama micneynayo waxa Somali Republic ka dhigantay ya. It endeavors to show the world what Somaliland has achieved since withdrawal from the Union, which Union, and underpins the case that recognition will allow Somaliland to play an even more valuable
valuable role in helping to stabilize the Horn of Africa. يعني صح إن إن محيها دي إن إن ريكونيشن كلي نسيا وحو سومالي لاند كا إن إن يعني كوكا وين دونا عم بام بس سومالي لاند كدق دونا إن إن يعيارتو دور مهمة كعيارتو دجنان شها جيس كأفريكا يا yeah. again صح وحالكم كقرن it aims to strengthen its relationship with regional and multilateral agencies such as the Intergovernmental Authority on Development, IGAD, the African Union, AUDA, and the United Nations, and work together with its neighbors to enhance regional diplomatic and economic integration. Again, marka la leeyay neighbors, lama kala saaraya neighborsyada loo jeedo, agencyada la shaqeynayo condition wa bila condition. Yaani, marka waxaad halkaa ka dhahanaysaa inaan priority geen waheyn muujinta qaranimadeena. Waayo haddii priority geen wahaa muujinta qaranimadeena, the UN waxaynu kula shaqeyn lahayn with the condition. Condition ah, inay Somaliland ixtiraamto constitution keeda. Haddii ay rabto inay Somaliland ka shaqeyso. Because we are not member of the UN. Simple as that. Member ka ma nihin, lakin you can come here if you want, yeah? لكن with our terms why dalka constitution kiisi hadii dadkii loo dhaariyaanay aanay dhowrin ninka dabada ka yimid ma dhowrayo ya inaga ina haki aynu conditions kaga dhigi lahayn baynu u ooyeynaa baa inuu leenahay Michael Keaton in wa bias buu hayo labadii sanadood uu joogay Muqdisho fadhii jiray de Muqdisho la soo magacaabay waxa weeyaan UN envoy to Somalia ma hayo an envoy to Somalia and Somaliland wa been hadalka qadi saxafada uu sameeyay saxafada Somaliland batiraha laakiin ninka siyaasigeeda wasiirka amba madaxweynihii deynu ogaado weeyaan xaqiiqada mid kale waxan Soomaaliya la leeyay inuu endorse kareynay ya inay siyaasadeena siyaasadeena arimaha dibadda sidaanay u shaqeynayn baan wali macnaheedu ku jira magacan Soomaaliya inuu endorse kareynay inagu isu aqoonsanay inaynu qayb ka nahay sharciyan meel aynu magac Soomaaliya qayb aynu kaga noqonay ma jirto marka adduunkan ee ninkii nin aan hadal hooyadii qadisay baa leeyahay and that is the reality adduunkan jira especially marka qaranimiyaha laga hadlayo in masiru madad waxaynu aynu ka yeelnay UNT inay Soomaaliya noogu yeeraan waxaynu u ooyeynaa ninkii Soomaaliya loo soo magacaabay maxaad noogu yimaan weydii maxaad kayska Soomaaliland u report gareen weyday. Somaliland case-keeda u report gareeyo as part of Somalia, and happy baa lagu yahay. Wuxuu ku leeyahay in colaadaha ka jira Soo, happy baa lagu yahay. Adduunka iyadii oo lalaya dhinaca dhan waddan oo lalaya, ayuu waddanku yidhaahaa, waddankaygu waa nabdoon yahay. Innagiina waynu sii shambadeynaa inaan leenahay, haa, colaadaha ka jira Soo. Ya? Marka, in siyaasadda arrimaha... Dhammay xataa dhibaatooyin. xitaa iida u dhibaatooyinaan ina haysanba oo weligood inagu dhicin alxamdulilah ilaahay baa mahad igu sugan tahay ayay xataa aada moodaa inay marmarka qaar siyaasiyiinteenu saadaaliyaan oo yidhaahdaan xataa argagixi xisaab halka ay iman karto oo ma garanaysaa xuduudda oo inu isku soo qarin karta walba khilaafkii ma garanaysaa Soomaaliland iyo xuduudda Soomaaliya ka dhacay ayay xitaa markay yacni ay leeyihiin yaro buunbuuniya xitaa waxaan jirinba inoo soo saadaaliyaan oo yidhaahdaan xitaa argagixi xisaab halkaas oo geli karto oo ma garanaysaa walaal in marka in marka walaal siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliland waxaad moodaa inay laba arrimood ka maqan yihiin midi waa midoo in sidaa tidhi nin aan hadlin maaragtay maxaa la yidhi dhaxalka maxaa tidhi in hooyadii waa qadisa baa tidhi ninka aan hadlin marka waxaad moodaa marna inay tahay siyaasad qabow oo meeshii laga rabay inay codkeeda ku goosato aan goosanahayno in yani waddanka sidii la rabay ma garanaysaa sovereignty-giisa inay ugu doodo in iyo inay waliba inoo suuq geyso in case-ka Somaliland badama la Somaliland ay tahay dal la soo bax noqday madax banaanidiisa in oo waliba marka xitaa ka hadlayaan waxay ka soo bilaaban 1990-kii inay waddankan u dhashay in xaqiiqatanna qayb kamida Soomaaliya ayaan ahaa 1990-kii baan ka go'ay shuruudii dawladnimo ayaan la imi ma aham intaas oo dhami shuruud anba ma garanaysaa wax in ku kalifay caalamka inay ku aqoonsadaan
caalamka waxa kaliya he ku in kalifaya inay ku aqoonsadaan waxa weeyaan inaad taariikhdaada ka soo bilowdid lixdankii ayaa noqday dowlad madax bannaan intaasoo dalba ay ictiraafay. Yacni aniga ayaa ikhtiyaarkayga ku doontay dowladdii jaarka oo madax bannaanidaydii ka tanaasulay oo magaranaysaa magaranaysaa union la sameeyey. Marka maantana waan ka baxay halkaa. Markaad xitaa waxaad wadaa wasaaradda arrimaha dibadda markay ka hadlayaan magaranaysaa iyo madax bannaanida Soomaaliland taariikhdeennaba inay 1990kii dal noqday amba province amba yacni maxaa la yidhahda gobol ka go'ay dowlad oo 1990kii ka go'ay unbay horta sheekadeenna ku bilaabaan. Waxaad moodaa walaal kulkulayl badan inayna ku jirin siyaasadeenna oo yacni si fiican ayna cadka maaragtay cadkooda usoo goosanahayn. Arrintaa walaal siday kula tahay? Waa exactly in xaqiiqatan waa sidaad u dhigtay. Oo waxaa jira eg in arrin walba wuxuu leeyahay dareen lagu cabiro. Maanta qadiyadda Somaliland mas-uulka ka hadlaya ya de inuu sidiisaba horta qosqoslo maaha. Waa nin dagaal ku jira, waa nin dagaal ku jira oo dagaal ugu jira 4 milyan oo qof oo la rabo in la yidhaaho ma jirtiin oo la leeyahay maya lamaba raba bay la leeyahay oo dal kale sheeganayo ya. Marka dalkii kalena aynu weli leenahay walaalahayo weeyahay. Waan ku sheegay inta brief in descriptionka policyga in meel ay Soomaaliya kaga qoran tahay positionkeena Soomaaliya ku aadan ma jiro. Suuragalna maaha waddan madax bannaani la soo noqday oo waddan kale sheeganayo madax bannaanidiisa inaan waddankaa sheeganayo aanad waxba ka odhan ee weliba tiraaho jaarkayaga waxaanu rabnaa inaanu la shaqayno ya. Ma nin midi ku sitaad la shaqayn kartaa? Ilan common sense baa loo baahan yahay. Who is your enemy? Nin waxaa wisdom amba xikmad in guuna oo nin arrimaha dibadda oo in Ingiriiska in qarnigii hore uu yiri ayaa hagta siyaasadda arrimaha dibadda ee qaran walba oo ah qaranku saaxiib joogta ama lehe dan joogta buu leeyahay. Maanta danta Somaliland haddii la leeyahay danteen waxa weeyaan qaran baynu nahay madax bannaan oo raba inuu madax bannaanidiisa adduunka ka dhaadhiciyo. Marka dantaasi siday Soomaaliya oo ina sheeganaysa uu saaxiib iyo walaalo inooga dhigi kartaa bal inta dee runta laga hadla loo baahanyay moogti ya. Marka markuu wasiirku amba madaxweynaha Somaliland uu leeyahay shicibkiisi uu sheegay uu leeyahay in Soomaaliya walaalayn nahay waxay ka dhigantay ba maahe waa direct message, waa fariin cad oo ah ogolaada dulinimada ogolaada layni sheegto ogolaada inaad Soomaaliya ka mid tihiin ogolaada oo fariintiisu waa caynka, fariintoodu waa caynka. Ka mucaaridkaa yidhaaha, labada mucaaridkaa yidhaaha, ka maxaafidkaa yidhaaha waa mid ay ka siman yihiin siyaasiyiinta inta maanta ayna horjoogta. Marka nin walbo yimaada xitaa kuwa dhaliilaya maanta wasaaradda in policyga arrimaha dibadda ee xildhibaanada golaha ku jira in baarlamaanku wallaahi waa isku fikrada waaba ka kulada ninkii dhaliilaya ee kinadi in gudoomiyaha arrimaha dibadda waa inaynu fadhiisano meel walba Soomaaliya fadhido iyagu inooga yaacaan iyagu kaaga yaxmaayaan way ku rabaan happy bay kugu noqonayaan markaad soo gashidba waayo waxay ogyihiin inaad shafka shafka u saaraysi isagiisa saa hadlaya haddee la hor fadhiisiyo shafku ku qaadaya. Marka ilaa jacaylkan xaddaafka ahe aanan garanayn meel uu kasoo jeeday ee Soomaali iyo Soomaaliya loo qabo ilaa uu meel inagaga beedho ilaa la fahmo waayo si nabadda meel inagagma beedhayo ilaa la fahmo qaranimo danta Soomaaliland maxay tahay warde qof kaasoo horjeedo kula ma jiri kartid oo ku samaystay in maamul in xadkaagii bar sheegta si yacni xitaa inta iyagu isku mashquulsan yihiin la yidhaaho bar ka mid a waddankaagii waa disputed maxay ahday region oo in isma raacsana Soomaaliland oo kuwaaba halkaa raacsan kuu samaystay sidaad yacni uga hadli kartaa af macaaniyo in wanaag haddaanay daahayn in hypocritenimo
ya marka fikirka siyaasadda Soomaaliland arrimaha dibadda marnaba ma saxmayso ninkii doona ha yimaado ninkii doona ha yimaado marnaba ma saxmayso haddii aan fikirka aasaasiga ahe aynu qaranimadeena ka aaminsannay aynaynu bedelin fikirkaasaa khaldan intuu kaasi khaldan yahayna ummadda uma kii ku jeclaaya ku yimanaya baad riixaysaaba south sudan waynu arkaynay madaxweynaheenii 2011kii bahe siiraanyo yacni waxa la siiyey protokolku mudan yahay waxa la yidhaha dadku madaxweyne oo kale marka madaxdeena lasoo dhaweeyo maadaama dadka laga bahdii laga dilayo la niyad jabiyey oo dadkii ay kalsoonidii laga dilay ayaa hadday arkaan madaxdeena lasoo dhaweynaya odhanayaan sidii madaxweynaha loo soo dhaweeyey sidii madaxweyne maaha waa siduu mudan yahay baa loo soo dhaweeyey waayo waa inaan u ogolaan cigaal ilaahay u naxariistay iyadoo waqtigan la taagan yahay laga liitay ayuu demand samayn jiray I remember tuurkii ugu horreeyuu uga baxay wadamada geeska africa ya iyadoo ilaahay u naxariistay cabdiraxmaan tuur intay soo casuumeen jabuuti hadday iyagu soo casuumeen kadib khilaaf ka dhacay xeebta oo cabdiraxmaan tuur oo baris joogaa b b cda gabar saynab la yidhaaha saynab saynab gabmiya hetalo magaceedii oo b b c ka shaqaynaysay baa wareysatay cabdiraxmaan oo baris jooga oo dagaal ka dhacay xeebtoo ciidamada jabuuti ku lug lahaayeen oo s m t oo dhex maray group xaggaa xeebta joogay marka cabdiraxmaan tuur baa ilaa naxariistay hanjaboo yidhi jabuuti ugu dul qaadan mayna sidana tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadayna jabuuti ninkii xasan guleede maamulayay ee waddanka madaxweynaha ka ilaa naxariistaa soo casuumay cabdiraxmaan tuur oo jabuuti yimid xitaa waxay u qudhi waayeen inay t v goodii ka soo daayaan iyagoo soo marti qaaday madaxweyne oo carta joogay waqtiga ayaa airportka laga soo qaaday carta la geeyey I was 16-17 years old waan ka dooday why baan lahaa maxaad weeyeen maxay haday loosaan lagu samaynaya dadka qaarna maanta waxay rabaan inaan sacabka tumo marka la arko madaxweyneheeni amba madaxweyne ku-xigeenkeeni iyo meel lagu soo dhaweeyey soo dhaweyntu maaha horumar amba achievement soo dhaweyntu waa mid aynu mudannahay waa mid inaynu weydii demand ay ku jirto tahay waayo waxa maanta madaxweynahaygu iyo madaxweyne ku-xigeenkeygu ay ka nusqaansan yihiin amba ay ka hoos uga yaalaan boqorka sacuudiga amba madaxweynaha jabuuti amba boqorka cimaarada ma jirto haddii qofka ka aaminsani isagaan somalilander ahayn isagaan somalilandnimada aaminsanayn ee shaksibu aaminsanyin marka cigaal tuurkii ugu horreysuu baxayba waddan walba wuxuu ku yidhi haddaan laysoo si protocolkayga la maamuusayn maydin imanayo wallaahi jabuuti oo waqooyiga soomaaliya oran jirtay ayaa tidhi madaxweynihii somaliland t v geeda r t d da toosu looga soo daayay barkhad gurad nin looran jiray oo ra-iisul wasaare ahaa ilaahay naxariistay u dhintaa umaleynaya ayaa ku soo dhaweeyay airportka sidoo kale asayas afowarki eritrea kenya daniel aramoy marka yacni haddaan qofku aanu waxaan uu maamulayo aanu aaminsanayn yacni karaamadiisa dacid ku odhanaysa anaa ku tusayo ku siinayo yacni gacantayda aad maxay haday sacabkaygaad biyaha ku cabaysaa ma jirto waa wax walba waa in la doonto marka fikirka aasaaya dhamaystirsa marka waxaan kusoo gabagabaynayaa siyaasadda arrimaha dibadda waxay u khaldan tahay ee aanay majaraheedii u haynin ee iminka u khaldantay shalayna u khaldanay waxa weeyaan fikirka aasaasiga ah ee madaxdeena ayaa khaldan fikirka aasaasiga ee qaranimada aynu ku aaminsanay somalilan ayaa khaldan waayo qofku markuu aaminsan yahay weli soomaaliya laynoo yaqaanaa it's okay in yacni protokolkayga wax laga dhimo siyaasadaada arrimaha dibaddana ma shaqaynayso kii kuu yimid ee danta ku yidhi waxbaan kaaga baahanaysi haddaanad odhan yes waan ku siinaya waxaanu nahay the republic of somaliland ya with our terms and conditions simple is that adduunka saa waa la iskula macaamilaa february intaa baan kusoo gabagabaynaya february ha
gudi in February da wadi noogu dari doontaa in gudi ictiraaf raadina ayay wasaaradda arrimaha dibaddu ay magacowday. Guddiga waxa ku jira shakhsiyaad markii la magacaabay ay meediyada ka maqleen ee weliba maya dadkii meediyada ka maqlay ay soo tihaniyadeeyeen sida tusaale Professor Ahmed Samatar wuxuu yidhi laylamaba soo socotiino inaan ku jiro iyo inaanan magaranaysa inaan awoodi karo iyo inaan magaranaysa laygamaba soo codsan laymana la soo socotiin waxaanu ka mid ahaa magacyadii guddiga ku jiray. Waxaa ka mid ah Adna Aadan oo iyadu mar walba sifo shakhsiya ugaga difaacda dalka oo meelo badan ay tagto ka hadasha in oo qaranimada Soomaaliland meel walba joogto runtii dee magaranaysa in waajibkeeda ka qaadata aadna aynu u salaamayno in laakiin walaal guddiga in ictiraaf raadinta lagu sheegay in ilaa imika maynu arkin wax dhaqdhaqaaqa iyo wax hawla iyo wax istaraatiijiyada oo ay dhigteen iyo shakhsiyaadka xitaa ku jira waxay kala yihiin iyo meel ay xafiisyo u ah iyo waxay qabtaan inooma cadda haddaynu nahay shicibka Soomaaliland ee weliba aada ugu dhagadaloola arrimaha waddanka ka socda ee aada ula socda yacni wararka waddanka in ma aragno maye markaa guddiga miyayna ahayn wasaaradda arrimaha dibaddu bacdamaaba aynu nahay dalaan weli cidina ictiraafin yacni mas-uuliyaddeeda koowaad miyayna ahayn inay meel walba u maraan ictiraafka guddigaasi iyo maaragtay tallaabooyinku qaaday xagay jiraan wax sheegaya maaragtay adigu iidow. Wallaahi waan maqlayo de horta laba saddex sannadood ka hor bay ahayd markii la magacaabo madaxweyne Siiraanya joogay anigu waa waxyaabahan ugu waxyaabihii aan waxyaabo badan oo waqtigaa Siiraanya joogay la qabtay oon tick box policy u bixiyey baa jirta marka tick box policygii unbay ahayd laakiin waxa aan anigu aaminsanahay oon halkan rabaa inaan uga sheego ummadda reer Soomaaliland aqoonsi shakhsi shiciba amba diaspora ha ahaado ama waddanka gudihiisa ha sheege ha joogo oo aqoonsi ka shaqayn karaa ma jiro. Aqoonsi waxa keeni karaa ya xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland, cid kale oo keeni kartaa ma jirto. Waayo aqoonsigu waa maxay? Waa in dowladda kula macaamilaysa kula macaamisho digeedo kalena tahay ya because sharci caalamiya ayaa ku siiyey xuquuqdii iyo waajibaadkii dowladnimo. Marka kuma oran karo Ingiriisku maanta Soomaaliland uma dictate gareyn karo uma yeedhin karo waxayo waxaad sameey walaa Maraykan ma u yeedhin karin walaa Ethiopian u yeedhin karin because Soomaaliland jiritaankeedu wuxuu ku joogaa legal ground sharci buu ku taagan yahay. Qofka shakhsigii wuxuu samayn karaa waxa weeyaan lobby promotion wax la yidhaahdo promotionkuna waa awareness yani inaynu wacyi gelino dadkii. Markaa guddidaasi horta waxay ahayd guddi yani dee aan markeeda horeba wax qabanay ya in wax yani de really clear in objectives your vision loo sameynin in loomana samayn karo oo de dowladdii wixii qaban lahayd de dad shakhsiyaad oo in shaqaale ahoo in income in millionaires ahayno in maxaa la yidhaahayay millions in lacag oo ay lobby groups ku kharash karayaan aan haynin de waxay qaban karaan baaba iska yar walaa. Marka anuu ma aaminsani in mana qabo in loo baahan yahay guddi ictiraaf in loo baahan yahay qurbajoog in hawlgal oo laga shaqaysiiyo qurbajoog intuu hawlgali karayay uu soo hawlgalay wixii ay soo diyaariyeen ayaa la dayacay qurbajoog oo facts aan u haynaayo maanta haddaan tiriyo aan maxay aday laga baxayn. Marka hadal iyo in guntii waxa weeyaan cidda aqoonsiga keeni kartaa amba cidda qaranimada Soomaaliland muujin kartaa kelmadda aqoonsigaba yacni runtii in dadka kalsoonidiiba ka dishay inaan isticmaalaba ma jecli ee cidda muujin karta qaranimada Soomaaliland ee in ku qancin karta amba ku khasbi karta in ciddii inala mucaamilaysaa ay aqbasho sharciyadeenna ya waa cidda midida daabkeeda haysa.
intaa unbaa samayn karta, cid kale ma samayn karto. marka walaal Marka in wasiirka arrimaha dibadda marka uu matalan ba wasiirku doonaha ahaado amba wasiirkan waqtigan in xaadirka amba wasiiradii hore ee na soo maray in marka uu qabto postiga amba ma garanaysaa wasaaradda muhiimka inoo ah ee madax banaanideenni dhammayd yacni salka u ah in amba u doodaysay miyayna ahayn mar walba madaxweynaha waqti walba jooga inagoo madaxweyne gaara farta ku fiiqahay inuu si gaara ula socdo oo uu u sameeyo istaraatiijiyad iyo dariiq iyo manhaj laga raadinayo yacni oo blan a iyo blan b iyo blan c loo sameeyo sidii ma garanaysaa loo hirgelin lahaa madax banaanideenna oo matalanba la odhan lahaa waxaynu garaacaynaa albaabka maraykanka iyo dowladaha xaliifka la ah intaasoo muddo aynu siinaynaa haddii marata aynu jawaab ka weyno shiicada qolada laydhaa shuuciyiinta amba ruushka iyo ma garanaysaa iraan iyo dowladaha dhinaca kale manhajka yacni ka duwane obisidka ka aba aynu albaabkooda garaacaynaa haddii aynu ka weyno natiijad israa'iil iyo yahuud aynu la hadlaynaa tusaalayaasha waxaan kaa tusayaa miyayna ahayn inaynu manhaj iyo layn iyo ma garanaysaa albaabo kala duwan iyo ma garanaysaa siyaasado haddii tan lagu yacni la sameeyo oo lagu guuleysan waayo tan kale la samaynayo oo weliba wada shaqayn badan iyo xisaabtan badan madaxweynaha looga baahnayn inuu kolka horena siyaasadii u dhigo wasiirka marka dambena uu mar walba kala socdo wixii u hirgalay waxay qabteen iyo wixii u hirgeli waayey bacdamaaba wasaaradda arrimaha dibaddu ay tahay maanta wasaaradda ugu muhiimsan ee madax banaanideenna dhami yani ugu muhiimsan xagga madax banaanida iyo sovereignty-ga Soomaaliland. Ma waa siday tahay walaaloo, waxaan taa aan jawaabteeda ku bilaabaya hadalkii February 2001-kii ilaahay u naxariistee khudbad buu ciyaal ka jeediyey sanad guurihii ciidamada. Waa February 2001, waxaa ka harsanaa markaa 2 bilood aftidii dastuurka Soomaaliland. Hadalladii uu soo jeediyey khudbadaasi waxay ku jirtaa YouTube-ka laga heli karaayo waxaa ka mid ahaa ya waxay nooga haray buu yidhi dowladnimadeenii kaamilkeedii yacni dhammaystirkii dowladnimadeena waxay nooga hadhay buu yidhi intaa inooga hadhay aftida wuxuu yidhi maalintaa aftida aynu qaadno waxaynu ka dilaacinay buu yidhi xuub kii ayaynu qaranimadii Soomaaliland baynu xuubkii saarnaa ka faydnay marka ninkii ina diidayaana ahay ina diida gardaru inagu diidaya bal u fiirso gardaru inagu diidaya already markaa kaa ina diiday wuu maxaa la yidhaahayey wuuin dhaleeceeyey ya waa gardaru sameeyey buu yidhi gardaru inagu diidaya kii inagu ogolaanayana waynu u haynaynaa buu yidhi kii inagu ogolaanayana waynu kusoo dhoweynaynaa waynu u haynaynaa waxaa kaluu ku daray eeg fikirka siyaasiga ee hoose asalkii markuu saxsan yahay ayaa wax saxmaan waxa uu ku daray oo khudbadiisa ku jirtay waxaynu adduunka kaga naalnaa buu yidhi meel istraatiijida waa laga baxay buu yidhi adduunka waqtigii gacanta la hoos qabsan jiray gaalo cadcad oo paris club meel la yidhaaho la tegi jiray wax la weydiisan jiray khubradii suuqa bay taagantay joogtaa buu yidhi ya waa how many years ago imika waa 12 sano ka hor alla yarxama inuu stage kan dhaafno dan hadal visionkii dhammaa ee uu ku hagayay from aftida ilaa iyo intii uu joogayay intaan waxaad ka dareemi kartaaba waxay yimiday the first ambassador oo credentials letterskiisii madaxweynaha guddoonsiiyey waa documented oo google haddee maanta google garaysid in president cigaal an ethiopia waa way kuu soo baxaysaa google books wax la yidhaaho all the electronic lagu kaydiya jira in ethiopian airline baa timid waddanka oo ku timid dal somaliland la yidhaaho oo websitekeeda somaliland ku qornaa oo tigirka somaliland ku qornaa oo magazinka ay soo saarto bishiiba maray kaga waranto meelaha tegaysiyo ethiopian airlineka ay ku qorneyd somaliland hargeysa waxay ku xigtay hanover
ayay hargeysa ku xigtay liiska magaalooyinka Hanover, Germany, hargeysa Somaliland baa ku qornay. Yaa maantana diyaaradaha waddankeena taga tigirka waxaa lagugu soo qoraya Soomaaliya. Maxay isbedelay markaa? Fikirkii aasaasiga ee qaranimada laga qabay baa isbedelay. Markaa taas waxay ku tusaysaa ninkii markii hore kugu ogolaaday conditionskaagii inuu xitaa dibka la noqonayo, because aa ku arkay inuu inaanad aanad xaqaagiiba garanayn. Marka saaxiibtinimo adduunkan ma jirto. Qofka xaqiisa garanay cid xaqiisa farta ugu fiiqda ma jirto. Walaaltinimada iyo kalgacalkan aynu afki iyo laabti iyo meel walba inaga jirayno inagu la ordayno adduunkan ma jiro. Maraykan iyo Ingiriis ayaa la yidhaahaa waay way iskugu dhowyihiin oo waa dad special relationship ba kaxeeya, dan ahooday kala raacdaan. Carabtii way naga arkaynaa, ya intii khaliijka wada degnayd baa isu cadowa. Ya marka ilaa aynu waaqaca qaranimada iyo adduunyadan dhaqankeeda iyo dhaqanka qaranimo dadku fahmaan, walaa waxaynu samaynaynaa istaraatiijiyadaynu dhigaynaa. Marka sidaaad u sheegaysid, istaraatiijiyada kolba la bedilayo waa marka fikirkii hoose saxsan yahay ee la leeyahay warin happy ku noqon mayno soo dhoweyn meelaynagu soo dhoweeyey. Maanta meesha waxaa la odhanayaa madaxweynihii baa lagu soo dhoweeyey Imaaraadka, intaabaaba inuu la dhacsannayba waynu la dhacaynaaba. Waxaan idhaahaa war ma cilmiyo hodan la horeynay baynu nahay. Ya marka yacni its wax maxay ahday maala yacniya, ya wax maala yacniyo aan runtii achievement tallaabo yacni weyn oo dee qaranimadaadii wax u tartay ahayn. Markaad lagu farxo waxay ku tusaysaa inuu hamigeeniba hoosu yaallo. Markaa waxaa looga baahan yahay si aynu u loqdo markaa kolba shaxda loo dego, maxaa reer galbeed oo dhan quray inagu jeediyey. Ingiriis baynu daba socnaa, war Ingiriisku inama ogeyba, inama ogabay. Faransiison maxay ahaday wax inaga dhexayn jiray dal ahaan aan jirin, dadkaa u tegtegi jiray mooye, ayaa Ingiriiska intuu doono inooga dhowaan jiray, kiiba dhabarka jeedinay. Kanna wax kale loolama socdo ee kani sida reer Soomaaliya uu madax inoo salaaxaa. Ya isku dayay inuu siyaasaddu saaxiib joogtaa iyo cadow joogtaa midna ma yeelato. Waynu arkaynaayo Eritrea iyo Ethiopia oo dee colaadii ugu weynay dhex martay oo intaasoo dhiig iyo intaasoo dhibaato ah maaragtay soo kala maray ayaa maanta sidaad aragtay u heshiiyey oo weliba mashaariicda horumarinta ee aad arkaysid ay magaranaysaa dhex maraysaa khaliijkii sidaad sheegtay Qatar iyo Sacuudi Arabiya weligood ku heesi jiray khaliijuna waaxid wa shacbuna waaxid. Maantana dee waxa weeyaan laysma tusi karo. Marka mar walba waxa xaliif kula ah dantaada, mar walba dantaada ayaa ah waxa aanad magaranaysaa ka gudbi karahayn. Meeshay dantaadu gasho ayaa markaa saaxiibkaa jooga. Taasaa siyaasadda runtii ay xaqiiqadan tahay. Laakiin innaga waxaad moodaa inaynan saaxiib siyaasadeedna samaysan yacni manhaj gaarana balahayn haba yaraatee siyaasadaheennu. Ha maya ma laha fikirkii abuuri lahaa inaga maqan. Marka waxaan rajaynaynaa in dadka reer Somaliland especially madaxda intay dib u fariistaan ay yidhaahaan war waa maxay horta waxa prioritieska waa maxay prioritygeenu maxaa tallaabooyinkeenu qaadnaa, yaa inoo dhow yaa inoo dabacsan qadiyadeena u dabacsan. Ya marka aqoonsigu ma yaala dibadda, aqoonsigan waxaan aqoonsiga lagu sheegaya ma waddanka gudihiisu yaala. Marka waddanka gudihiisa maxaan ugala jeedaa, haddii adigu aad showgaraysid intii garowshiyihii horeynu heli jirnay laynagu ammaani jiray naanaysta inoogu baxday the best kept secret of Africa maxay ahayd? Waa yacni heshiiskii aynu umaddeena heshiisiinay aynu guurtideenii guurtidii ilaahay haddaaye way dhammaadeen, iminka dadkii shaqaynayay ay ummaddii walaaleeyeen oo institutional la dhisay referendum samaysanay, taabay adduunku la yaabeen, tii baa laynagu ammaanayay moogti. Markaa taa haddii lasii kobciyo doorashooyinka inuu noqdaan doorashooyin laga tanaasulin, laakiin doorashooyin si cad loogu kala baxo system cado, waa mar walba la yidhaaho maxaa inaga khaldamay, ya halkaynu khalad ku jiraa
oo tallaabo walba la qaado in laga dib loo eego laga masaxo haddii khalad ku jiro. In marka doorasho la qabto aan 27 sannadood la fariisanoon la odhan haddana waxbaa lagu biirinaya, laakiin geeduguu socdo systemkeena, justice systemkeena hagaajino oo muwaadinku noqdo muwaadin ku faraxsan kuna kalsoon cadaaladda dalkiisa oo ku dhiiran kara inuu booliska u tago dacwadiisa u sheegto, ku dhiiran kale inuu booliska ku ordo ugu ordo maxay haday inuu cadow ka celiyo amba qof dhacaya ka celiyo. Marka nidaamka Afrika aynu hore u soo marnay inagana ay inad soo maray inay maskaxdeena weli ka guuxo weeyaano hamigeenuna noqdo inaanaynu nidaamka dib ugu noqon iyo wax u eegtoona iyo wax u dhowdhow toona. Sidoo kale waddanka gudihiisa haddii aan qaranimadaadaba laga aqoonsanayn oo uuna haldoorkaagii aqoonsanayn qanacsadahaagii aqoonsanayn, waxaanu nahay the only country Somaliland oo gol in TV-yada caruurteedu daawato ya qaranimada Somaliland lagu buriyo oo lagu yaso oo maapka Somaliland beeninaya TV-yada ay daawanayaan caruurteenu laga soo daayo. Cid arkaysa ma jirto, cid wax ka qabanaysa ma jirto. Siyaasigii ganacsigeenu wuxuu ku salaysan yahay ganacsi Soomaaliyeed oo Soomaaliya wax la yidhaahay aaminsan yihiin inaynu qayb ka nahay oo xayeysiisyadooda lagu saleeyaa ya in reer Soomaaliya waddankeeda ganacsigoodii gacanta ku wada haya lacagteeni maanta in haddii ATM noqoto iyo haddii ay system kale noqotaba shilinkii Soomaaliland ma shaqeynayo, waa laga maxaa la yidhaahay suuqii baa laga saaray. Telefoonadii ay ku hadlayeen dadkeenu waa telefoon the same kii Soomaaliya lagu hadlaya, Soomaaliya laga maamulaa lambarka aynu ku hadlayno 27 sanaynu jirna. Haddii markaa aynu dadsi fikirka hoose u saxsanaan lahaa maanta waxaynu yeelan lahay number gooniya cod gooniya kuma xidna aqoonsi kuma xidna inaa cod gooniya aynu helno, aqoonsi kuma xidna inaynu internet maxaa la yidhaahayay cod gooniya aynu samaysano. Markaad waxaa samaysatid daya kuur joogsan kara, waxaana lacag baa ku haysa, lacagtana waa la haya ya haddii musuqmaasuqa la joojiyo ummadda wax loogu qaban karaa. Waliba priority-ga la siiyo muujinta qaranimada. Marka muujinta qaranimada laga soo farxasho dan hoos loo soo daadego oo maxaa la yidhaahayay ummaddii wax loo qabto oo caafimaadkii oo tacliintii dan muwaadiniintii markay iswada qabsadaan koone ta koone koone ka koone adeegii bulshadu uu wada gaaro ay nidaamkii cadaaladdu wada gaaro happy lagu wada noqdo, ilaahay un baad u baahantay, cid kale uma baahni. Dadka kale iyagaa markaa kuu baahnaanayo kuu imanaya, dan markay kuu yimaadaana waa maxay fikirku? With your terms and conditions dastuurkaagaa wax walba ku salaynaysa. Dariiqaa haddaan la marin waxaan kale waa durbaano la tumayo heelo la ciyaarayo weeyaan. Waddan baa qadiyad baa la qaadayaa loo geynayaa wadamada mafaatiixda waaweyn mafaatiixya it doesn't work like horta ka bilow Somaliland. Somaliland markay dhexdeeda aqoonsiga ay dadkeedu haldoorkeedu aqoonsadaan ummaddu hay midowdo justice systemka la saxo ee uu khaladaadka jiro dhan la meedho adduunku isagaa ku imanay. Best kept secret of Africa lagu odhan jiro, waxa lagu odhanaya marka best kept secret of the world insha allah biidhn illah. Ilaahay waxba kuma aha, dadaalkeedii baa laynaga rabaa. Absolutely. Ha walaal, ugu dambeyn programka qaybtiisa ugu dambeeya, haddaynu kaga hadalno daandaansiga runtii joogtada ah ee Soomaaliya iyada oo ku matalan weliba gobolkeeda la yidhaahdo Puntland, ay ku hayso Somaliland iyo xuduudaha Somaliland, hadday tahay hub iyo dagaal maaragtay gacanta ah, hadday tahay siyaasad afka ah, hadday tahay dacwooyin aduweynaha maaragtay Somaliland eedo aan jirin iyo magaranaysa ilaa argagixiso lagu sheegay, ugu dambeyntii daandaansiyadaasi silsiladda ahaa waxa ugu dambeysay Cabdiwali Gaas oo ah madaxweynaha gobolka Soomaaliya ee la yidhaahdo Puntland oo runtii yimi
qayb ka mid ah magaalooyinka Somaliland, in amba magaalooyinka Somaliland magaalooyin ka mid ah amba magaalo ka mid ah, in iyo waliba jawaabtii runtii Somaliland ee ka timi siyaasiyiinteeda, in arrimaha haddaynu walaal yara falaqayno, in muddo imika 3 maalmood aan filayo waxa in ku sugan magaalada Baran ninka la yiraa Cabdiweli Gaas oo ah madaxweynaha in gobolka Soomaaliya ka mid ah ee Puntland. In sideebay Somaliland arrintaa kolka hore laga rabay inay uga hortagto, sideebay maanta hadday dhacday ay magaranaysaa xal ugu raadisay amba ay uga maaragtay jawaab celisay arrintaa? Walaalo bal wax nooga sheeg adigoo mahadsan. horta waa mahadsanta walaal. Waxa weeyaan waa ceeb kaloo dhacday, waa qaran jabin kaloo dhacday qaranka Somaliland. Muddo badan ba dhaawacya soo gaadhayay, waa dhaawacii ugu dambeeyay qaranka soo gaadhun buu aan u micnaynaya amba aan u arka. Jawaabta xukuumadduna iyo xisbiyada iyo weliba isaltaaganna jawaab runtii meesha qabata ma yihiin. Waddankaagoo lasoo weeraray cabasho lagama muujiyo, yaad u cabanaysa? Marka waa again wixii way isku soo noqnoqonayaan, waa fikirkii asaasiga ee khaldanaa unbay waxani ka imanayaan. Qof walba waxa maskaxda kaga jira unbuu muujiyaa ayuu siyaasigu ilan wax maxaa la yidhahay lagu dhasho maaha, waa fikir ka qofka ku jira ayuunbaa siyaasiyanna wuu u turjumta. Ya marka fikirka asaasigaaba khaldan, waayo adduunka lama arag. Xitaa haddaad awoodi weydo unaad awood u haysan inaad ka celiso ninkaa meesha, cabashaanu gudbinay wax meesha qabta maaha. Waad ogeyd Puntland ma gobolka yare garowe markii ay xiisadu cusbeeda xadka Somaliland iyo Soomaaliya deegaanka tukara adayli rag baa soo fadhiisan jiray kamaradda horteeda oo war propaganda sameynayay oo hanjabi jiray. Maxay yani innagii iyo qaran yani waa xeeladda dagaal, xeelad dagaal bay ahayd. Waayo when you are in war, marka dagaal ku jirto shicibkaaga waa inaad dareensiisid inaad dagaal ku jirto, adduunka waa inaad dareensiisid inaad dagaal ku jirto. Laakiin de in adoo dagaal ku jira in la yidhaaho alahayo xidid baa naga dhexeeya, maxay baa naga dhexeeya, inaynu wada noolaanaanu jecelnahay, dadku waa isku mid isu socdaan, ow sheekadaas waa sheekada marka iyo isaqbalaadu jirto. Xaalad walba iyo waqti walba luqadiisa ayuu leeyahay. Maanta haddii aan ayna xitaa difaaci karin waxay ahayd inay yidhaahaan yani maxay haday waxaanu ka qaadaynaa tallaabo adag, ciidankaygii baanu heegan gelinay ya oo ku socda xadka, wixii ka dhashana khasaaraha ka dhashana Soomaaliya ayaa madaxa ku qaadanaysa. Cid aanu dhegaysanaynaa annagu xadkayaga territorial integrity-ga Somaliland cid kalama hadlayno oo interference aqbali mayno. Xitaa hadalku waa diblomaasiyaddu ka mid yahay hadalka aad ku hadasha ya, laakiin xaqiiqatan yani waxay ku tusaysaa wixii aan intii hore dhan soo sheegayay in la yidhaaho waanu cabanaynaa cabashaanu muujino nu u dirnay UNTYba. UNTU mayadaa ku ogolba? UNTU kuma constitution-kaagi iyo xadkaaga mayadaa aqoonsanba? Inay kula joogtaa khalada hargeysa ay fadhido ayaa khalada. Maxaad uga qoran markaa warqadda? Midda kale qaran baa leeyahay, intelligence baa laleeyahay. Sirdoon Cabdiweli markuu Baran imanayay yaa haddii xitaa laga baqayo yani ambal laga la dhowrayo in nafo shicibi ku baxaan meesha, waa inaad ogaatid maalintu soo baxayo markuu xadka kasoo gudbayo. Baran xadka uma dhowo kuma taalo, Baran ba dhaaf xadka tag, intii ku qurbaxaysaa ku qurbaxdo. Marka isaguna dagaalba ma dhaceen, isaguna uu noqon lahaa
ciidanka halkaa tegay inuu iska soo noqon lahaay, waayo nin madaxweynaha goob dagaal lama geeyo, ka Maraykankan la geynin. Warun, warun. Maya waxa weeyaan xaqa waxa weeyaan hadaan waa adigu la hadlay. hadaanad adigu xaqaaga u doodin cid ma aragta kuula doodaysa runtii ma jirto. Marka imika in waxa weeyaan dacwo ayaanu bixinay bay yiraahdeen, in waxaa jiray shir in ay madaxdeen isku marti qaadeen walaal, oo madaxweynuhu uu yeeray wasiirada, waxaan ka wadaa in gudoomiyaasha ma aragta xisbiyada in mucaaridka in gudoomiye ku-xigeenka, waxaan ka wadaa madaxweyne ku-xigeenka uu joogay, in waxa hadalladii in runtii madaxdu ay marka ay ka hadleen ka mid ahayd daandaansigan cabdiweligaas dhammaantood, in hadallo runtii aan yacni munaasib ku ahayn imaatiga in cabdiweligaas inuu Somaliland yimaado oo sida uu ku yimaado, hadallo runtii aad moodid inuu qabow badani ku jiro oo ayna ku jirin yacni hadalkaas munaasibka ku ayay kulligood ka jawaabeen. Qaar baa yidhi dhulku ma guure ee uu iska noqon doonaayo, in baranna Somaliland bay ka mid tahay isaguna dee isagaaba yimi oo isna uu iska noqon doonaayoon ayaa walaal qaar baa ka mid ahaayo sidaa yidhi. Sidee kula ta walaalo hadalladaas iyo jawaabaha aynu maaragtay ka bixinay arrinta intaa la eg? wa calool-xumadii dadka niyad-jabinaya waa wax in hamiga iyo qaranimada ummadda hoos u dhigaya, waa wax in dastuurkii Somaliland in maxaa la yidhaahayay burinaya. Marka in runtii inay dhibta waxaa ka mid ah in dhibaatooyinka jira oo runtii again fikirka aasaasiga ee khaldan uu sabab u yahay in adduunka wadamada yaryar ee soo koraya mar walba waxay in budgetka ku darsadaano in ambacid kaleba ay ka codsadaan inay ka caawiyaano ay haystaan foreign advisors, dad ajaanibiya oo la taliyayaala oo kala taliya departmentyada kala duwan, hadday arrimaha dibadda noqoto, hadday dhaqaalaha noqoto, hadday noqoto maxaa la yidhahay securityga ammaanka, oo marka waay markaa foreignerska usoo kaxaysanaysa because waxaan dhaqankeena maaha, qarannimo dhaqankeena maaha, dadkan inoo keenay kun awow ka awow kumaan kun sano iyagu waxaan soo practice garaynayay, ee dabcan inaad aqoontooda ka faa'iidaysato ya ayaa wanaagsan. Soomaaliyada qasan ee yacni sovereignty-geedii dhammaa xitaa aanu jirin waynu maqlayna maalintii dhaweyto Michael Keaton wuxuu lahaa waxaan ku rajo weynay inay the full sovereignty of Somalia dib ugu soo noqoto, which means yacni iyadu isma maamusho ayay ka dhigantay. Haddana madaxweynahooda waxaa advisors buu leeyahay qaar British, in kuwooda baarlamanka gudoomiyaha waha, kuwooda in wasiirada all technical advisors bay leeyihin. Nin Francisco la yidhaaho Gerard Prunier ayaa 2014 Finland conference aanu ku qabanay kusoo marti qaadno nooga wuxuu yidhi Muqdishoan ka yimid 3 bilood ka hor Villa Somalia albaabkad furtaba a British ba advisor baa fadhiya. Marka haddii aan markaa in aan dadkan maamulaya Somaliland garowsan inay aqooni ka maqantay oo aanu wasiirka arrimaha dibadda u keeni karin oo aanu professor Samater u keeni karin oo aanu professor Hebel u keeni karin ya way waxaan waa dhaqan is about the culture, qaranimadu waa dhaqan. Nin walba int professor ku doona ahaado intuu halkaa fadhiisto oranaya ee haddii la helo wax wanaagsan Somaliland way hadli doontaa ya yacni mar walba Somaliland inaynu qaranka dastuurka loo sameeyey siyaasiyiinteena mar walba waa ka maaha permanent, waa temporary, waa it's an open maxaa la yidhaahayeen it's open for discussion because when you say haddii la heshiin waayo kala tasho in la kala tashadaa muqadas waxa iman karta in la heshiiyo waxa tiri haddii ya dadkan hadlayaana maaha dad luqadihii qani aan ku ahayn ya luqaduna waxa lagu hadlaa waxa uurka ku jira afkuna markaa in ka soo baxa ya marka waxa weeyaan wada tashiga iyo inaynu yeelano in magaranaysa advisor ku takhasusay mid walba in magaranaysa
in qaybta uu ka shaqeynayo amba qaybta uu magaranaysa uu ka yahay advisorka ku takhasusay, hadday tahay askarnimo, hadday tahay protocol dowladnimo, hadday tahay magaranaysa arrimaha dibadda, hadday tahay xuduudaha iyo immigrationka, hadday tahay wasaaradda difaaca. Marka muhiimadda waxa weeyaan runtii sida aad u sheegtay, waxaynu u baahannahay wixii inaga maqan, wixii ina bari lahaa, inay yacni cilmigu mar walba iyo marxalad walba wuu jiraa, siduu qofka fardiga ahee shaqsigii wuxu baranayo. Dowladda laftigeedu waa inay wax barato oy mar walba horumar samayso iyo maaragta development ay samayso sidaad u sheegtay walaal. Waa siday tahay, waa siday tahay. Waxaan rajaynayaa inuu one day weliba dayaan hadduu sidan lagu sii jiro waqtiga ay naga dhacayo runtii halkan la joogana dib baa laga sii socon doonaa. Waxaynu kula talinaynaa madaxda, especially madaxweynaha, innaga dalkeenu waa presidential system, ninka madaxweynaha bay taladu ka go'daa. Wixii xumaadaa wasiir ma laha, waa madaxweyne. Marka waxaynu kula talinaynaa madaxweynaha inuu maxay ahaaday soo kiraysto advisors, weliba priority samayso arrimaha dibadda, dhaqaalaha iyo amniga. Saddexdaasi waa crucial. Saddexdaa in saddex qof oo amba Ingiriis ahaadaan, amba Faransiis ahaadaan, amba in Maraykan ahaadaan, amba in Norwegian iyo Swedish iyo ha ahaadaan, dad reer galbeeda oo saddexdaa eriyo inagala taliya waa inay dowladdu maalgelisaa. Haddii ayna lacag xitaa u haynin, waa inay dowladahan taaqcan qabtee siba Ingiriiska oo kale ay ku tiraahaa we need advisors. Wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya shirkii ugu horreeyay ka dhacay Chevening-gaas London 2012 June, qodobadii laska soo baxay waxaa mid ka mid waxaa ku jiray inay ka caawinayaan technical advisorska. Technical advisors ma iyaga u baahnaaday, kalgacalkoodii iyo wixii caloosha kaga jiray baa advicekoodii, in follow your heart bay noqotay. Markaynu Soomaali aragno we follow our heart, heartna wixii na geeya. Hadda meesha daranaynu aynu maanta aynu wadahadalkii oo kale ina geeyey. Marka aan ku soo noqdo oon ku gebagabeeyo, waa muhiim in la helo advisors, waxaa la yidhaahayey khuburo, la taliyayaala oo madaxweynaha kala taliya oo ajnabiya, oo madaxweynaha kala taliya arrimaha dibadda, kala taliya dhaqaalaha, kala taliya amniga, amniga security-ga. Marka taa marka la helo, siyaasaddeenu way saxmaysaa, waxba waa layna toosinayaa. Haddii kale saabaynu u qalloocsanaanaynaa, dee marku qallooca badan uu batana dee you never know waxa ku xigaya, wax wanaagsan ku xigi maaya. Waa si fiican. Weliba dee waxaan kugu xasuusinayaa walaal iidow, run ahaantii dadka shicibka ah intii dooratay madaxweynaheennani waxa ay runtii oo dee majority-gii noqotayba, obviously bacdamaaba uu helayba dee xilka ma garanaysaa madaxweynenimada, dadku waxay ku doorteen madaxweynahan inuu yahay nin runtii aad adag oo waddankan usoo halgamay oo leh jeclo badan maaragta waddankan kale, oo yacni aan sahal maaragta u arkahayn Soomaaliland iyo qaranimadeeda. Marka runtii waxaynu rajeynaynaa rajadii iyo magaranaysaa wanaagii iyo magaranaysaa dadaalkii aynu ka filanaynay iyo geesinimadii weliba aynu ka filanaynay madaxweynaheena sharafta leh inuu runtii ka dhabeeyo ayaynu ka sugaynaa, khaasatan daandaansiyadan Puntland iyo amba Soomaaliya ay ku waddo Soomaaliland, inuu magaranaysaa mar walba ay u noqdo madaxweynaheena sidaynu ka filanaynay insha Allah. Taasaynu aan ku sii daraya anigu shaqsi ahaan walaalo. Sax, waan kula qabaa. Waa si fiican. Walaalo, maasha Allah, program aad u xiiso badan oo aad u munaafacaad badan buu ahaa programkani. Wasaaradda arrimaha dibadda howlaheedii baynu ka hadalnay. Taasi micnaheedu ma aha wasaaradaha kale laftigoodu in la hagaajiyo ayay u baahan yihiin amba hawshooda ay qabanayaan inay hagaajiyaan. Hadday tahay walaal wasaaradda difaaca, hadday tahay wasaaradda magaranaysaa daakhiliga amba arrimaha gudaha,
hadday tahay immigrationka iyo xuduudda iyo sirdoonnada iyo magaranaysa meel walba runtii madax banaanida Somaliland yacni qayb libaaxa ka qaadanaysa. Dhammaantood waxaynu u wada rajaynaynaa insha allah inuu ilaahay xilka la wada qabto kuna asturo qarankana dantiisa maaragta ay magaranaysa ay u shaqeeyaan ay u khidmeeyaan ay sharaftaasi ay magaranaysaan dhaxlaan in shicibka iyo himiladiisana ay meeshii la rabay gaarsiiyaan insha allah. aad baan kugu mahadnaqayaa walaalkay Iid Xasan aw Muuse, program aad u xiiso badan buu ahaa walaalo. intaynu ku kulmayno programkan oo kale hawada insha allahu tacaala inaga iyo walaalaha programka la socda aad baanu idinku wada mahadnaqaynaa walaal. adigana aad baan kugu mahadnaqayaa Iidow. adiguna waad mahadsantay walaalo, jazakallah. waxaan rajaynaynaa inay dadka reer Somaliland ay waaqicooda amba wacyigoodu siyaasiga ah ee ku saabsan qaranimada Somaliland iyo dhaqankeeda iyo hawlaheeda amuraheedu uu barnaamijkani ka caawiyo kobciisa aanu rajaynaynaa. wixii hadday wax su-aalo muhiima jiraan waynu uga jawaabi oo cidiina weydiisay, haddaanay jirin laakiin waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka oo laabtan ka salaamaynaa. waanu idin wada jecelnahay. waxaan rajaynaynaa inaynu marar badan halkan ku kulmi doonno insha allah. barnaamijkii aanu soo wadnay ee bandhigii qaranimada Somaliland-na wuu socdaa. barnaamijka qaar aynu kolley u diyaarin doonaa sabtida soo socota amba kugta ku sii xigta wiigaga soo socda insha allah, si aynu dadamool u siino insha allah. marka waxaan leenahay dayna daawanaya ee inagu xidhan hadsantihiin. Soomaalinimadu qof walba waa inay ka noqoto dhaqan, waa inay ka noqoto fikir. dhiirigelinaynaa taabaanu ini faraynaa, taabaanu rabnaa inaanu idin tusaalayno. insha allah waxaan rajaynaynaa inaynu isla wada qaadano oo aynu markaa qaranimadeenu sidaa ku adkaato. madaxdeennana waynu u ducaynaynaa in ilaahay mar walba talada wanaagsan waafajiyo, dadka reer Somaliland qulubtooda burcadiso mariyo oo cadowgooda jabiyo, iyagana jacaylkooda iyo kalgacalkooda weyneeyo, barwaaqo mar walba ku sugo iyo ammaan. dawad wada mahadsantiin walaashay Muuna, aad baad u mahadsantay walaalo. ilaahay ka jazaak siiyo barnaamijkan. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. aad baad mahadsantay walaalo. dhammaan walaalaha ku xidhan programka aad baa u mahadsan tihiin. intaynu ku kulmi doono programkan oo kale ah aad baanu idiin salaamaynaa. asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.